السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا نباتين ذلك استوى كتاب. والسلام يا ما أنت فكرة عصوبة أن دون الشعالة إلى اللو ذاقه ذلك مسكح لك الشقيسية إن شاء الله وحدوننا إن شركة عصوبة ومدرسة ومعلان لصوت دياريو شركة دا صوت دياريو نقول دونتو شركة دا قوه رئيسي سومعلان لغار كدونو شركة دا أبابل كمظاهراتك oo loo baahan yahay marka shirkad la isku yimaado oo cid jecel ka soo qayb qaadato xulba u tahay laakiin shirkadda waa ku dhawaaqilaa raasmaalna waxa gelinaa insha Allah $5,000 oo horeysa marka shirkadda cid kasto beela Soomaaliland u baahan in la taageero oo dal qoto koow lagu taageerayo mudaharaadka lagu taageerayo qalabka ku mudaharaadka ayaa lagu taageerayo alaabta caafimaadka iyo waxyaalaha dhac soo gaala dhalada mudaharaadasa lagu taageerayo abgaranaysa miidiyaha waxyaalo fara badan aan doonay markay shirkad mudaharaad oo shirkadaas u tahay ummadda reer Soomaaliland cid kasta ku soo jeeda ee dalbaliso insha Allah qof kasta oo doonaya inuu qayb ka qaato waa la soo dhaweynayaa raasmaalkiisu ma meesha gashanaya maadaama aan ka aragnay dalkan imika maanta ma yaro fiirsanayna mudaharaad yar halkaas ka dhaceen marka waxaan go'aansaday inaan ka laga dhigaba shirkad waayo dadalkii markaa marxalad xun buu ku jiraa oo halisa marka waxa la qoray sabab ka shacabkii jeegaantu inay u gaarsadaan oo shirkadaasna qayb ka noqoto madaxweynaha Soomaaliya meel kasta joogto madama de maamulka jeegaantu shirkado soo sameystay caalamka ku baaranayaan shirkado foojariya oo magalaan Soomaaliya Soomaaliland magacooda ku qaadanayaan oo Dubai fadhida oo dalkii xalaashisa annu ku waxan galanay dadkeena muwaadiniinta inaan soo sameyno shirkad mudaharaad oo shaqada tahay mudaharaad oo kaliya si dalka mudaharaad ugu abaabul lahayd xurriyadda la dagaalanka xurriyadda qowlka oo waxyaalaha ay imika jeegaanta imika ku bareerday waa waxyaalaha imika ku soo caanbaxayso jeegaantana imika jeegaantana cusub ee bila taariikhda waa waxyaalaha imika ka warhayno in qaarkoodba durbaba riboodo u dhiibeen dalalka qaarkood leeyihiin dadkaasu annaka halis nugu yihiin horta cid rumaysanaysa haba yaraatee ma jirto wafdiga ingiriiska maalintii dhaweyd diimi annaga soo caawadateen leedahay dadka muwaadiniinta jooga qurbajooga ayaa halis ku jira amniga Soomaaliland qurbajooga waxay doonayaan codkoodii bay doonayaan waxay doonayaan waxyaalihii ka lumay maalintii 13-kii ayay doonayaan cid rumaysanaysa ma jirto already waa haddaas leedahay European Union bay rumaysanaysa maamulka jeegaanta la hadlay maamulka gabiile wala hadlaya cid rumaysan sahaba yaraa tusha reportedini ba already 7 sano ka hor yaalay meesha imikana way sii xoogsadeen markaas waxaan oran lahaa shirkadaas aan doonayno imika mudaharaadka cid kasta wax xulbu yahay waan ka soo qayb qaadan karayaa way madama dhibaatooyinkii ku bateen dalkii hooyo Soomaaliland madama ku bateen biyo la'aanti madama ku batay camal la'aanti madama ku baratay cadaalad darradii madama ku baratay boobkii dhacay maadaama ku badatay xaraashkii maadaama ku badatay dee askartan jeegaanta waa in la saarkaa askartan jeegaanta imika waa in la isku bareeraa la saarkaa marka shirkadaas way u furantay madaxweynaha Soomaaliya meeqsi joogto inay ka soo qayb qaadato wala shirkad insha Allah doonino inay dhawaan ka hirgasho Soomaaliland dhexdeed saadiyad bandiso salaamaya dhibaatooyinka waxa keenay waqtiga xaadirkan ku jirno marka arkay dad mas'uuliyiin xasaanad ku jira oo la soo xirxirayo dad mas'uuliyiin oo dad shacab soo doorteen oo inta lagu dhaco guriyahooda la soo xirxiray taas waxa xasuusaysa waxyaalihii lahayn jirna maamul garamayna been tahay maamul marka umalaya waxyaalihii ku tuhmi jiray dawladda Soomaaliya beri ya faristitka shariistitka la loo jiray wallahi waxa jira dad baa ayaa dadkeena xasuuq jiray dad baa ayaa la jiray imi kaan lagna calaamadeed dadba guryahooda loo dhacay oo waliba xildhibaaniina oo leeyahay xadhigaas meesha ma maro horta xadhigaas horta qofka dhulkayga aniga ma doonayo xadhigaas maro amba dhulkaas ma doonayo xadhigayga inuu soo dhawaado dee xaq buu leeyahay waaciidiisi waa dhulkiisi waxaan ugu baaqayaa halka muwaadiniinta gobolada Soomaaliland dhan ee wajigayga arkaya waxaan iga codsanayaa dhammaan xadhigaa ku jarjara meel kasta aad ku aragtaan xaq baad u leedihiin xadhigaas sharciyad kuma iman sharciyad dhaba kuma iman sharciyad dhabankuma wuxuu ku yimi boob iyo dhac baarlamaanka dib u xasuusta sawiradiisa
baarlamaan kan imisa jeer baa ciidan yaa iska la geliyey, imisa jeer baa xeer jujub lagu mariyey, imisa jeer baa lagu dagaalamay, imisa jeer baa iyo dhibaatooyin lagu sameeyey. Xaq baad u leedihiin inaad iminka wax kastoo idinka dhibaatay u keenay aad ka hortagtaa. Waaba waxa weeye wixiini weeyaan waa dowladda inqilaabiyiinta iminka bilaa sharci ku timi. Ani waxaan qasnay waa dowlad ku timi nidaam inqilaabi si inqilaabiyiintii loola jeeyay Yemen. Bugaa alxamdulillah iminka yani waxaan ugu mahadcelinaa iminka dowladda cusub ee dibadda ka dhalatay. Dowladdaas ayaan aad u soo dhaweyn oo soo daneyn oo madaxda Soomaaliya daneynaysaa. Waxaan jecel insha Allah in wiiga dambe waxa lagu arkayaa miidiyaasha oo dhan iyo Facebookyaasha oo dhan insha Allah a petition cod oo lagu codeyn doono supportka la siinay dowladda cusub. Marka dhammaan ka soo qayb qaata oo magaransaa oo like saara oo kaliya si adduunku u arko in publisha kano aan raalli ka ahayn maamulka jeegaanta ee dadku isku baxaystay. Aad iyo aad baan isoo salaamayaa, iguma soo badinayo xadhkaha jarjara shirkadahoodana hala macmiilina. Shirkada ugu horeeya Dahabshiil ha ka qayb qaadanina, iyo shirkada la dhaho kabelka inaw Siciid, iyo magalada Sayidada African Airline, iyo magalada D Dahab iskalaale. Shirkadaas waa shirkada jeegaanta weya dadka gudaha ku jiraan la hadlaya. Hanu dhawaanina hal doolarna inaga gelin, waayo waajib weyn dadkeena wacyigelino. Soomaalanti xorta la bartay maaha, laakiin mika waxay noqotay Soomaalanti dhabta iminka wejiga soo baxdo oo laisla soo saaro in laba gruub la kala noqday oo gruub 13 beelo ay leeyihiin. Lagu waxaan doonaa ciidana xoriyad ku noolaano, aan cidnan la jujuubin. Waxaan halkan aan jeclaystayn in runta oo iga yaabi wax lagu qoslo laha, ama caqliga umadana Soomaaliland baa lagu qoslayaa, ama la xaqirayaa, ama sida doon laga gelayaa in la leeyahay komishanka doorashooyinka la ogeeyay baktiga xaalaanta maalintii dhaweyd soo sameeyey ciyaalka u sababay in la laayo, u sababay in magaalada codkooda la boobo, u sababay in magaalada walaaqaf oo jiray dalkii keena oo doorasho ku maawalay doorasho aan jirin. Doorashadu waxay ahayd doorashadii tan ugu liidatay abad sanadkii 13 November. Meenta ugu weyn madaxda Soomaaliya lagu sameeyay waxa lagu yiri farta codka lagu sameynayo. Far cod miyey jiraan abad joogay halka tagay arkay. Wax falo cod maxaa la isha farta maxaa la cadaadada isha ama computerka isha ayaa wax cod lagu qaaday. May jirin been bay ahayd, waan soo baarnay goobihii oo dhan. Wax la lahaa cadaadad ilba jirta may jirin. Lakaaga dalanka waxyaalaha goobaha sameeyeen fara badan, goobo badan bay u sameeyeen si aad u talagalaan inay magaalada meel kasta ku booban oo qashya iyo magaalada fasaxaad ku beela ku sameeyaan. Taas calaamadahan ka aragnay commissionka waxaan noqonaysaa waxyaalaha aan ku ilaawi karayn in waxyaalaha sababta maanta du dagaal sokeeyo Soomaaliland ka dhaco. Waxaan u saaraya anigu aan madaxa ka saaraya dadbada ruuxa ee laaluush qaatayaashaas ee isku qarinaya xaafadda jeegaanta ee askartu ilaalinayso waa mucjiso weyaan. Anigu ma u balantana dalkayga aan saa u arki jiray ma ahayn waxay noqotay dal la boobay oo fawaaxish lagu sameeyey oo nasb ixtiyaal lagu sameeyey oo shirkada khaarijan loo soo adeegsaday oo magaalada shirkada caalamiyana xafiiso loo furtay lee kaale bilqista waxa joogta ka yeela. Maaha Soomaalanta loo soo xiray, maaha Soomaalanta loo bartay, maaha Soomaalanta loo talagalay in dadkan ku noolaadaan ay ka dhexeysay ilaa maalinta la soo aasaasay cawsta iyo xididka iyo biyuhu ka xiray. Wixii ma jirto waa lasoo laabontaa anyhow. Marka maxaan la doonan waa mudaaharaad inaan u diyaar garoobnay imika weyaan. Shirkad baan ku dhawaaqnay caawa, shirkadaas waa insha Allah waan ka hirgelinaynaa. Shirkadaas shaqadeedu waxa weeyaan abaabul mudaaharaad, cid kastoo ka soo qaybso waa free weeyaan. Ragaat insha Allah raasmaalkeedana waan haynaa, waan gelinaynaa, waana ka shaqeynaysaa insha Allah. Nambaradeedana insha Allah nin baan usoo xil saarana insha Allah gudaha ku jira, ninkaasa insha Allah la hadli doontaan, isagana abaabulina dhalinyarada mudaaharaadaysa. Anigu haddana qurba joog marnaba ku daawamayna dalkeenna marxaladda heerka ku jiro. Waxa waajib in laga kaco fawaaxishta ka dhacaya iyo maamulkan jeegaansan. Anigu uma qurba joog marka adduunka la hadlino, kuma odhahno waa jeegaan, waxaan dhahnaa waa inqilaabiyiin. Inqilaabiyiintu waxa weeyaan dad aan la arki karin adduunka arki, waa dad boobay wax, waa dad wax dhacay, waa inqilaabiyiin weyn. Caalamku ma arki karo wax la dhaho inqilaabiyiin. Inqilaabiyiin cala sharciyadii taali iyo dastuurkiiba inqilaab ku sameeyeen ee boobeen ee dhaceen ee dalal shisheeye u soo adeegsan sida Jibuuti. Marka waa maamul wada criminalsan oo boob iyo dhac ku yimi iyo magaalada
xasuusta walaaqii waxaan sicilbana ku keenay Soomaaliya maxayta dadkii maanta laba dabaqada ka dhigay oo intii toddobada sane ay joogeen sheegaantan xaaraanta ee hogaaminaya Axmed Maxamed Siilaay odayga malcuunka khabiiska lacnatullaahi calayhi wacalaa alhada ee wasmad caal kaga tegaya ee dhibic madow kaga tegaya qaranka Soomaaliland markuu eslamahaan jirayna waxaa ninka hadda dhaawac kale soo celiyay maantana rajacat xalima ala taqdiim maanta shaqadiisi buu soo celiyay maantana waa kan deemka dadkii madiray Soomaaliya maamulkiisii kala firtay oo ka dhigay fatatiir madiray Soomaaliya ee iska lahaystiraya intuu joogay intuu madaxweynaha Siilaay joogay intii ugu badnayd ee magaalada Foojiriga sicir bararka boobka daca khiyaamada yani manafac magaca Soomaaliya wuxuu adeegsadaa manafacad ee sanabtii dhabta ay ku dhimatay dalkani maanta uu dhammaanta way geeriyooday iyo Yurubba ku hadhay falatu ku tirsa intaas waxa la balac xoogaa lacag qaato aamus ma fiyaas baahisatay caadiya ma fiyaas baahisatay marka odaygaas meel kastaad aragto madaris Soomaaliya lacalad kulida isaga iyo faamilkiisaba waxa la xakeeyay saaba jirto waxaan halkan bushaale ugu siinaya madaris Soomaaliya ee mucaaradka ee mise mabda fikirka Soomaaliland United Front waxaan ugu bushaaleynayaa in si rasmi ah Soomaaliland United Front oo madaxweynaheedu yahay مدان مصطفى ابراهيم مارتن انه سر رسمي لو وريغي ادمغلو دونتا اكيد دونتا مالن دو لو وريغي علاقات كي خالد شغو هو دبد يعني حليل كي دبد يعني من كوري الموافقات مبدئيا يعني كهلي تاس يعني يقول بشارين يا تاس ان شاء الله دوا وور فرحد له واي السومال انت معارضك الى قرينا يو الى قرينا يو ريالتيكا كتشي لدلكيدي هويو ee dadkii la chuchubayo ee marba loo adeegsanayo awood baawo loo adeegsanayo si ajindahooda ku fuliyaan waxaan malayn inaynu ma joogayaan wiiga soo socdaan bilaha soo socda sa anigu ogahay quwado qarkood bilanka ugu jiraan marka insha Allah taala meesha fawaxish ba ka dhacay aad u foolxun fawaxishkaas oo ay tahay runta wax loo adkaysanayo waxaan aragnaa dad bilaa taariikh oo doonaya taariikhda Soomaaliya waxaan aragnaa dalkii dhalay la soo aasaasay 87 sano la soo aasaasay ee magaalada dastuurkii nidaamkii lagu soo aasaasay ee umadda Soomaaliya cashuurta bixin jirtay ee magaalada in maanta la kala soocay oo laga dhigay sidii barigii mareexaanka Muqdisho taas la xasu aragala taala waxa weyn kala dagaalamay umadda aniga iyo adiga dhamaantina kala dagaalamay qorsa marka waxa weey ee qodobka Gulbajooga waxaan ugu bishaareen halkan in muwaadiniinta Soomaaliland United Front in order dacwada farabadan ka laga furmay European Union-kii caalamkiiba oo serial number leedahay waad la hadli karisaa wala xiri karisaan waxaan ii cadeynayaa cadeyn rasmi ah ii sheegay in wax mas'uulaati wax macuunaati ilaa liyoomna hada ina loo soo siin qoladan jeegaanta wal xidhan waa laga wada xiray wixii oo dhan waa laga wada xiray wixii oo dhan boqor report ayaa taas waa haddii soo qorayaan leeyahay mas'uulaati macuunaat baan loo soo ogolaaday ayaa ay leeyihiin wixii oo dhan ay doonayaan ay u ordayeen ay u boobayeen codadka umadda ee Soomaaliland waa laga soo xiray taaniga ay confirm gareeyay waa waxay cashuurta la qaali galay maanta Hargeysa lagu mudaharaadayay waxyaalaha weeyaan ka soo xirna waana ka soo xirna waana ka xirna waana ka soo xirna ilaa inta la kala gaajoonayo haddii ku daawada umadda ee Soomaaliland gaajo iyo xumaan iyo naceeb hadaba gaajada iyo sideediya ayaan u diyaarinay maanta jeegaanta wax lacag oo shilin la helayaan ma jirto haba yaraato mashruuc mashaariic beena mashaariic waxba kama jiraana mashaariic dowladihii intaas u dhan caawinaya Soomaaliland iyo tii biyaha iyo tii kale mashaariicdii kale oo dhan waxa weeyaan waxba waa wixii toddoba sano Siilaay meesha ku cunay kuwan kale tuugtan jeegaanta ay gabileysan baa meesha tamireel gabilay iyaguna waxay doonayaan inay albaabkiisu furtaan oo khasnadii furtaan leeyihiin wallahi waxaan doonaa lacagta berigu baran leeyahay idinku qaadan sina qaadata haryoonina oolili lacagta waa la xiray oolili anaa tay cadeynaya waan wallahi wagsoo la wada xiray lacagta Soomaal halka waxaan doonaa facalabiya kula hadlo message u soo socda dalka Imaaraadka waxaan doonaa carab inaan kula hadlo qolada Imaaraadinta dowladdeeda gaarsiin cid kastaad aragtaan أحب أوصل رسالة للمسؤولين في الدوائر الإماراتية سواء الدائرة
الخارجية ولا الدائرة الدفاع؟ سبق أن حذرناكم من قبل أكثر من مرة لأنكم تتعاملون مع نظام انقلابي الحالي، هذا مش الماضي، هذا ماضي انهزم، الماضي هذاك الماضي اللي تعاملوا معاه في شمال الصومال ليس له إصلاحية، ليس له إصلاحية، لا تتعاملون معهم، احنا ما راح نتحمل مسؤولية ابنائكم في شمال الصومال، ما نتحمل مسؤولية ابنائكم في هذا الرسالة لكل امارات، لا تجيون بلادنا، احنا ما نحب انكم تجيون بلادنا، هذول نصابين يفتحون شركات وهمية في بلادكم وحسابات وهمية في بلادكم في الامارات في ابو ظبي، واحنا ما نتحمل اي شيء مشاريع وهمية ومشاريع نصب واحتيال على حساب أرض الصومال، لأنهم الجماعة هذول اللي يدعون أنهم هم المسؤولين في شمال الصومال ليس لهم إصلاحية بتاتا في حكومة، مثل ما أنتم بنيتوا حكومة يمنية في المملكة العربية السعودية، بنينا إحنا كمواطنين جمهورية أرض الصومال حكومة في خارج أرض الصومال، هذه الحكومة في شمال الصومال حاليا حكومة ليس مرغوبة فيها، بالرجاء ثم الرجاء والحذار ثم الحذار التعامل معها، هذه رسالتنا، وكانت عربتها صندوق الى ابوب غارسيو وحليه دتك ما طريت للسومال ان شاء الله ويجن ويجا سو سعوده وحي بلابس مارتش اما بتيشن وحل له هل مليون او عض هل مليون كعض ادون كمان السوقيه وديار جروبا عضية لايف بادو سو قلي سان لايف بادو سو لايف بادو سو قلي بتيشن كاس بنحوينا عصوبة كقود بضينا يا لايكون سارة لايكون بطابان السوحة للدونية هل مليون عضبة للدونية سيادون كي هر بقنو انكو راهنو ان نظام يما ملوات دلكن كتشرين سومال لانتا ادات كنو سوو دي حريين وحلقون والله سومال لانو حرة Soomaalana xulo ay dadku badanaa doonayaan inay ku wada noolaadaan ciidooda hooyo kulsoonayna ku noolaadaan laakiin chuchubiyo bobiyo qaal nas buchinayo qabiil baan hayo waxa ma shaqeeyaan dastuurkana meel kaga qorantayna meel jirto waxa laga baahan yahay in arabta dadku aragtaan oo dreska shaba dalkiina imaanaysa la dagaalama oo dalkiina difaaca maamul waxa yimi aan sharciyad lahayn oo bob yadaa ku yimi oo magalaas inqilaabiyeen inqilaabintu waxa way sidii ku yimaadayti dhawayd ay xuusiinta sida Yemen Yemen xukunkeedii uu inqilaabeen tabti oo kale weeyaa marka maxuu sameeyay dalalkii jaarku waxa soo sameeyay dawlad dambe laga soo dhisay anaguna talib ka sii lugta lugteedii baan lahayd dambada ayaan ka wadnaa Soomaaliland tii ka maamuladeed marka waxaan iga codsanayaa insha Allah ila al-ashurta chuchisan al-ashur adku bixin meelahooda iyo xabgalaysa iyo xafiisada shirkadkooda iyo waxyaalaha ganacsi ku leeyahayna inta xalashooda ka ilaaliya lacagtiina walogna hayn cashuurti kiciyeen taas waxa sababay in imika dakhligii ay u barteen inay helaan in adduunka aan ka soo xidhno waana sii xoojinayna insha Allah waan laga soo xidhayaa ilaa inta Muuse Shaan iyo reerkiisa meesha ka degayaan ilaa inta ka degayaan meesha Soomaaliya maalin kastaba xanuun baa oo si xanuun shadisa gacanta la wasiin mulo jinina Muuse Shaale laga ma baahnaa inuu ciyaar iyo ciyaalo iska soo gaxiyo laa walaa aqoonyaha ka gal xajis baa meel ku soo ururi as is not making any sense waxa sumaha wax lagu hadlo wax la soo ururiyo shacabki wuxuu diiday inuu ku yiraahdo waliba hadalo qaarkood ku yiraahdo wallahi waxaan hay sakaalo bur la kulantay sakaalo ma ahay adiga dalkani umadan boobay horena godobays godob badan ka galay todobaad guri hore la soo boobay hanti umad dhacay beero dhacay dad soo laayay umad imika Soomaaliya 13kii November codkeedina boobay kuma deenisa Soomaaliya lama deeda gudaha iyo dibadda waxaad ku dambeynaysa oo ku dambeynaya Muuse Shaani natiijada ugu dambeysa waxa la weeyaan nidaam sidii Cali Cabdalla Saalax imel fagaale soo kaal dad ama meel la maraya la kharijiyo marka qof kasto xun oo background-kiisu xun yahay oo sumcadiisu xun yahay oo fiirsa madaxda adduunka ee dalka ciidda ka gala ama nin leader kastaba nin leader ama nin mas'uul ah wax ka galay
مجتمع ka galay dambi meel xun buu ku dambeeyaa ama si xun buu ugu dambeeyaa haddaan xasuusno yani mas-uuliyiintii oran caalamka ee dictatorn ee maxaa lahaa ee dadka xumeyn jiray background-koodii iyagana waa la eryadaa iyagana waa la ugaarsadaa maalin baa la waqtigii baa sibi waa dhow waqtigii jeegaantu ee ku farxisay muuse shaani wuu dhow yahay waa wiigaga soo socda ma foga waa wiigaga soo socda taasoo taana u bishaarin insha allah waxaa halka qodobka labaad aan ka hadlayaa xadhiga la marinayo oodweyne waxa la reer oodweyneow xadhigaas meel kastaad ku aragtaan jarjara xadhigaas waxa weeye xadhiga hadduu isoo gaadho ama gobollada barigana gaadho waa xadhiga laygu basaasayo cod telefoonada lagu dhagaysanayo dhaqdhaqaaqiina lagu la ogaanayo wax kasta loola shiri doono ina laga dhigo meel xafiis laga maamulo jeegaantu leedahay markaa jarjara yaanu gaadhin gobollada soomaaliland o dhan halaga hortago waxaan jeclay in hal saaxiib bilaa saaxiib lahayn soo qabano soo qabto doonaya marka waxaa laga baahan yahay in aad kala dagaalataa jeegaanta dadka qurbajoogala inay sii xoojiyaan wallaahi waxay ku jiraan waqtigoodii ugu dambeysay wallaahi waa anigaa ku dhaartay anfaasuhum alakhiira ku jiraan warakaasi inaanu hayno anfaasuhum alakhiira ku jiraan weligood ba ha report garay wafuudda caalamiga u imanaysaa yurubiyanka amba keegaa soo report garay telefoonada ha qoray qurbajooga somaliland wallaahi inaan la joogaynin caalamkuna ma ogolaanayo meel mujtamac dadka xoriyadda lagala dagaalamayo biyaha lagala dagaalamayo oo dimuqraadiyad sheeganaysa codkoodii la boobayo boqor report garay somaliland anigu dowlad kale cusub baa unahay ma daree somaliland dowladdeedu waxay go-aansatay shacabka somaliland waxay go-aansatay iminka in weji cusub oo dhaba laytuso waana ku mahadsan yihiin dalalka jaarkeena taageeray ee fikirkeeni mabdaena taageeray aragtideena taageeray waana ku mahadsan yihiin waayo gurbajoogi badan imika wada facebook ka hadla maalin kasta way yaabsan yihiin waxay ku arkay maalinta inay wadalkoodii hooyo waxay arkeen waxaan hore loo qaadan la aqbali karayn destution lagu ciyaaray dastuur lagu ciyaara wuxuu leeyahay magalaansa islaamkaas ka hortag laga hortago marka alxamdulilah fursad munaasab baay ahayd iminka madaxweyne cusub inuu kusoo iminka ku dhawaaqay mudane mustafa martin maamulkiisa cusub ee dabadda maamul iminka isku diyaar garanaya inuu iminka maalindho somaliland imaado waanu imanaya insha allah waana soo wada baxaynaa dhammaanteen insha allah lakiin iminka sharciyadii iyo nidaamkii iyo systemkii adduunka lagu aqoonsan lahaaba ayuu somgalasa soo diyaarinaya insha allah marka aad iyo aad baan ii salaamay maalin wanaagsan baan leeyahay waxaan leeyahay cashuurta yaan la bixinin xawaalada dahab shiil haddaad qof muwaadina somaliland oo xalaala tahay ka tirsanina xawaaladaas waxa weye xawaalada $3 million siisay muuse shaani 7 million 4 million dambena amaahisay saan wararka ahayno waxaasoo qaswaay dee wuxuu doonsa inay iyadoo joogto shiraan interest for nationality shiraan interest waa xawaalad runta yacni xataa dagaalooyinka soomaaliya ka socda iyo musiibooyin ka socda soomaaliya qeyb libaax ka ahayd intay jirta markaa iyagu waxa weyaan iyagu siu noolaan lahaayeen iyadoo interested si boobka qeyb ka laaday waa dee waa cisaabad waa mafia marka mafiyada waxay doonsa iyaguna inay isuhelshadaan kheyraadka iyo thamaraadka somaliland inay maganasa cunaan is-xoojinaya iyagood anaguna haddaba codkeena iyo caqligeena iyo bawerkeena ayaan isku xoojinayna iyo cilmigeena isku xoojinayna muwaadiniinta reer soomaaliya meel kastaba joogta imi kale dowlad baa nagu soo duldhawaaqnay ya dowladdaasuna insha allah maalin dhowba ayaa life usoo geli doonta ciidda soomaaliland wax layga baraya maaha marka waad salaamintihin waad mahadsan tihiin kheyr badan waa inajeenaya kulmiya waxa weeyaan xisbiga keliya la qarinaya intii o dhan annakaa shaashadaada daah ka saarina maalintu soo baxay waa xisbiga keliya ummadda reer soomaaliya aan ogeen xoogeedo ee guddi colaadeed ku jirtay waa guddi colaadeed waxa weeye qoladii amarka bixisay ee siisay in la gowraco amba la laayo nimankii samaroona jidka marayay intaasaa kusoo gubgabinaya intaasa ayaan ma doonna wejiga dhabta ee kulmiya waa intaas weeyaan waa wallaahi aad baan ii salaamay kheyr badan bay rajeenayaa